xarumo ay ku damaashaadaan caruurta ku nool magaalada Muqdisho ayaa lagu soo warramayaa in laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC. Magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha looga diyaar garoobayo weynaynta munaasabadda ciida, waxaana si loo muujiyo farxadda caruurta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin munaasabadaha maalmaha ciida. Magaalada Muqdisho laga hirgeliyay goobo loogu talagalay caruurta inay ku ciyaaraan si maalmaha ciida iyo maalmaha kaleba ay u soo bandhigaan farxaddooda, maadaama aanay horey u helin goobo sidaan oo kale ay doorkooda ku soo bandhigaan. Xasan Cabdi Maxamed waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta xarunta, waxa uu sharaxayaa ujeedka ay u hirgeliyeen damaashaad Gildrenberg. Meeshan xarunta waxaan ugu magac darnay damaashaad. Ujeedka loo furayna runtii waa caruurta Soomaalida ayaa loo furay. Maantana farxad ayay noo tahay in 25 sano kadib in muxuu ahaayey aan caruurta Soomaaliyeed aan u hirgelinay meel ay ku farxaan oo farxadooda ay ku soo bandhigaan mar haddii lagu jiro maalmihii farxadda. Sidoodaba caruurtana mar walbana farxad ayay iskaga nool yihiin. Sida awgeed markaanu aragnay in caruurta Soomaalida badan ay ku cayaarayaan xaafadihii ku cayaarayaan oo goobo wasakh ay ku cayaarayaan oo cudurro badan ay ka dhasheen, ayagoo markaasi ka tarjumaya inay ciyaaraan kaliya. Ujeedka ugu muhiimsan uu yahay inay ciyaaraan. Marka waxaan ka doorbidnay in caruurta Soomaaliyeed ay helaan meel nadiif ah, meel ciyaaro kala duwan sidaad arkaysaan baad sawirteenba aad ku aragteen inay helaan oo ay ku farxaan maalinta ciida iyo maalmaha kale caadigaba. Marka ujeedka ugu muhiimsan markaanu aragnay baahida caruurta Soomaaliyeed oo aan isdhihi karno waaba la iloobeyba, ha noqoto dhanka dhankasta arrimaha bulshada waa laga iloobay caruurta, oo waxaan isleenahay xuquuqdoodi ma aysan helin. Xuquuqdan waxaa ka mid a cayaarta oo qeyb muhiim a weye in caruurta ay helaan meel ay ku cayaaraan. Waa xuquuqda caruurta ayay ka mid tahay. Marka ujeedka ugu muhiimsan waxa weeye maanta in caruurta Soomaaliyeed ay helaan meel ay ku cayaaraan, meel nadiif ah, meel ay isku baranayaan, meel ay maaragtay waalidkood ay kula wadaagayaan farxadda inay heleen. Halkan dabcan sidan u jeedno waxaa imaanaya maalinta ciida iyo maalmaha kaleba kumanaan ubadka Soomaaliyeeda, marka ma ku filan tahay in farxad ay ku qaataan tirada caruurta idin imaanaysa baaxadooda marka loo fiiriyo? Insha allahu tacaala anaga bilow ahaan waan ku fikirnay, horta marxaladan waa marxaladii ugu horreysay ee mashruuca insha allah, laakiin haddii ilaahay raalli ka dhigo waan sii ballaarin doonaa haddii ay raalli ka dhigo. Laakiin anaga bilow ahaan ayaan ugu talagalnay in horta aan intan aan ku bilowno. Tan la xiriirta in dadka ay soo badanayaan, dadka haddii soo bataan nidaam aan ugu talagalnay markaasi oo ay ku cayaarayaan caruurta oo dhan. Caruurta laftigooda waxaan rabnaa inay nidaamka ku bartaan, maaha keliya inay cayaaraan. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.